kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhawaada daawadayaal, natiijadii doorashada dalka Itoobiya oo lagu dhawaaqay iyo sida ay u kala heleen xisbiyadii ku tartamaya doorashadii ka dhacday dalkaasi oo hadda wararkana soo gaaraya ay sheegayaan inay si rasmi ah loogu dhawaaqay. Taariikhdu waa 10-ka bisha 7-aad 2023. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixintaasi oo faahfaahsan. Doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya bishii hore ee May ee aynu soo dhaafnay ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay caawa, waxaana lagu soo warramayaa in xisbiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee BB uu si rasmi ah ugu guuleystay doorashadaasi. Xisbiga Barwaaqo ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa si guud ugu guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya. Goobihii doorashadu ay ka dhacday xildhibaanada federaalka ayaana loo kala helay sida tan: lambar 1 magaalada Addis Ababa oo iyadu ahayd 22 kursi ayaa 21 ka mid ah waxaa helay xisbiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee BB, halka kursi ee soo haray uu helay musharax madax bannaan oo lagu magacaabo Daniel Kabrede. Lambar 2 deegaanka canfarta xisbiga Barwaaqo ayaa helay 6 kursi, lambar 3 axmaarada xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu helay 114 kursi, xisbiga Abine mucaaradkana waxa uu helay 5 kursi, Biinshaanguul iyadana oo ah lambarka 4 xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu helay 3 kursi, lambar 5 magaalada Diridhabo xisbiga Barwaaqo waxa uu ka helay 1 kursi, lambar 6 deegaanka Gambeello xisbiga Barwaaqo waxa uu helay 3 kursi, lambar 7 Oromiya xisbiga Barwaaqo waxa uu helay 67 kursi, musharaxiin madax bannaan ayaa iyaguna waxa ay heleen 3 kursi. Deegaanka Sidaam oo dhowaanta kusoo biiray Itoobiya ayaa xisbiga Barwaaqo ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu helay 19 kursi, deegaanka Dhabuub oo lambar 9 noqonayana xisbiga Barwaaqo waxa uu helay 75 kursi, Azema ayaa isaguna waxa uu deegaankaasi ka helay 4 kursi. Xisbiga mucaaradka ee Azema ayaa isaguna deegaankaasi waxa uu ka helay 4 kursi. Sidoo kale xisbi kale lagu magacaabo Geedho oo isaguna mucaarada ayaa helay 2 kursi. Natiijada ayaa sidaasi loo kala helay daawadayaal. Goobahani hadda la shaaciyeyna waa heer federaal, waxaase jira meelo dhiman sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi haweeneyda lagu magacaabo Burtuqaad Madaska ayaa waxa ay sheegtay in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday dalka Itoobiya, islamarkaasina ay si xor ah ugu guuleysteen xisbiga hoggaaminaya dalkaasi ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu dhowaantoo dalkaasi ka sameeyey. Doorashada ka dhacday dalka Itoobiya oo 7 toddobaadyo ay kasoo wareegeen islamarkaas sina bishii hore ahayd ayaa waxaa qaadacay gabi ahaanba wadamada reer galbeedka iyo qaramada midoobay, halka wafdi korjoogta ahaa oo midowga Afrika ka socdayna ay sheegeen in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday dalkaasi. Dalka Itoobiya weligii doorasho xil lagu lama kala wareegin. Mar walba oo doorasho ay ka dhacdo dalkaasi waxaa ku soo baxa cidii horey xilka u sii haysay, waana arrin lagu yaqaano ama si weyn looga bartay Itoobiya. Itoobiya xilka waxaa lagula kala wareegaa dagaal uu dhiig ku daato boqorro madaxweynayaal ama ra'iisul wasaareyaalba cid kasta oo mas-uul ah oo soo martay dalka Itoobiya waxa ay kula wareegtay dagaal. Marka laga tago ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo isaguna kula wareegay hab ahaa violence ama rabshado oo qoomiyadda uu kasoo jeeday oramadu iyadu sameynaysay bannaanbaxyo aad u ballaaran oo waqti dheer soconaya, isla markaasina ugu dambeyn lagu qasbanaaday inay si ku meel gaara loogu dhiibo Abiy Ahmed xilkaasi. Si kastaba, doorashadii ayaa sidaasi u dhacday, waana la filayay inuu ku guuleysan doono xisbiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Wixii war ee kasoo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Qaybtani dambe daawadayaal waa warbixin aynu diyaarinay intaan doorashada lagu dhawaaqin, balse ahayd xilliyadii lagu dhawaaqi rabay. Marka waxaa inaga oo midana diyaarinayna ayaa waxaa soo sokomartay ama lagu dhawaaqay doorashadii dalkaasi. Haddana sidaasi darteed ayaynu gadaal uga soo raacinay warkeenna. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin aynu ku eegayno wararkii u dambeeyay doorashadii dalka Itoobiya oo hadda lagu dhawaaqayo. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa hadda lagu soo warramaya inay soo gaareen hoolka ama goobta ay ka socoto xafladda looga dhawaaqayo natiijada doorashadii ka dhacday dalkaasi Itoobiya oo ay 7 toddobaadyo kasoo wareegeen. Sidoo kale daawadayaal, qaybta dambe ee warkeenna waxaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gaaray magaalada Garbahaari ee caasimadda gobolka Gedo. Magaalada Muqdishona guddi ayaa looga dhawaaqay matalaya gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaana la sheegay inay qaybtii uu ku lahaa laga reebay iyo warbixin dheeraada oo ku saabsan. Taariikhdu waa 10-ka bisha 7-aad 2023. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixinadaasi oo faahfaahsan.
aynu ku bilowno doorashadii dhawaanto ka dhacday dalka Itoobiya ayaa caawa lagu dhawaaqayaa natiijada kama dambeysta ah doorashada oo ahayd mid ee baarlamaanka iyo golayaasha ee dalkaasi Itoobiya isla markaasina bishii hore ka dhacday dalka Itoobiya inta ugu badan marka laga reebo deegaanada Soomaalida Tigreega iyo sidoo kale Hereerida ayaa natiijadeedii ay waqti aad u dheer qaadatay iyada oo qayb badan oo kamid ah goobaha doorashadu ay ka dhacday laga sheegay in musuqmaasuq xoogan uu ka dhacay gudiga doorashada dalka Itoobiya ayaa hadda la sheegay in ay soo gaareen hoolka looga dhawaaqayo natiijada kama dambeysta ah ee doorashadii ka dhacday dalkaasi haweeneyda gudoomiyaha u ah gudiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya Enebe oo lagu magacaabo Burtuqaan Madeska oo hadashay ayaa waxay sheegtay in ay muujinayso tallaabadan wanaagsan ee hadda ay ugu dhawaaqayaan natiijada doorashadii ka dhacday dalkaasi bishii hore in Itoobiya mar walba doorasho dhacda lagula kala wareego xilka waa qayb ka mid ah hadallada ka soo yeeray Burtuqaan Madeska oo ah gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Axmarada waxayna sheegtay inay dhammaan ba ay soo ururiyeen natiijooyinkii ugu dambeeyay meel kasta oo ka mid a goobihii ay doorashadu ka dhacday ee dalka Itoobiya warar hoosoo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Axmarada oo isagu ahaa midka doorashadu sida tooska ay uga dhacday dhammaantiise in xisbiga B B ee uu hogaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed aysan iyagu codad fiican ku helin xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Axmarada ayaana la sheegay inay heleen codadkii ugu badnaa ee doorashadii ka dhacday dhinaca Axmarada dhinaca kale oramada ayaa waxaa la sheegay in deegaanada qaarkood aysan doorasho ka dhicin sidoo kalena ay musuqmaasuq aad u xoogan ka dhaceen gobolka oramada balse inta ugu badan deegaanadii ay doorashadu ka dhacday waxaa lagu soo warramayaa in xisbiga B B ee uu hogaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku guuleysteen doorashooyinkii ka dhacay gobolka oramada gobolka oramada ayaa dhammaanba jaalka loo taxaabay xisbiyadii ugu muhiimsanaa sida xisbiga uu hogaminayo Jawhar Maxamed Baqala Gabra iyo waliba xisbiya kale kuwaasi oo iyaga la aaminsan yahay haddii maanta ay tartamayaan in Abiy Axmed uusan kursi ka heleen gobolka oramada sidoo kale xisbiya culculus oo iyaguna ka soo jeeda oramada oo uu ku jira xisbiga OLF oo dhowaanta heshiis la qaatay dowladda uu hogaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa iyaguna doorashadaasi qaadacay kamana aysan qayb gelin xisbiya mucaarada gebi ahaanba ma aysan ka qayb gelin doorashada ka dhacday gobolka oramada waana sababta ka liftay in dadkii doorashadaasi ka qayb galay ay u codeeyaan xisbiga B B iyada oo la sheegay inta badanba dadka qoomiyadda oramada in aysan iyagu wax codaba dhiban oo ay danahooda kale iska haysteen si kastaba natiijada doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay ku guuleystay xisbiga B B oo hogaminaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dad badanna waxay ku tilmaameen inay midaasi tahay isku caanashubid iyada oo dalka Itoobiya lagu yaqaano dal aan weligeed doorasho ka dhacda xil aan lagula kala wareegin doorasho kasta oo dalkaasi laga qabto waxaa ku soo baxa cidda hogaminaysaya iyada oo mar walba Itoobiya xabad lagu qabsado xukunkeeda boqorada iyo sidoo kale madaxweyne ama ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka Itoobiya ayaa dhammaantoodba marka taariikhda Itoobiya dib loo raaco xoog kula wareegay qolo walbana qolada kale ayay dagaal iyo dhiig daata kagala wareegayaan balse markana sidii iyada bay iyada oo haddana sidii oo kale ay u muuqato oo dowladda uu hogaminayo Abiy Axmed inay ku guuleysanayso 189 la qabo dhinaca kale aqoonyahan Faisal Roble oo ah nin aad aqoon ugu leh dalka Itoobiya isla markaasina ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi oo ku dhashay magaalada caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida haddana ku nool dalka Mareykanka inkasta oo hadda uu jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa wax laga weydiiyey xaaladda gobolka Tigray maadaama uu si weyn aqoonyahankan uu ula socday xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaaladii ka soconaya gobolkaasi Faisal Roble ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya si xun loogu jabiyey dagaaladii ka dhacay dalkaasi waxa uuna sheegay in dagaalkii waqooyi ama gobolka Tigreega ay ciidamada militariga Itoobiya ku jabiyeen xoogaga la baxay TDF wuxuu sheegay aqoonyahanku in 19,000 oo askari oo kamid ahaa ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay Tigreegu nolosha ku qabteen iyada oo dhimashada iyo dhaawacuna intaasi ay aad uga badan yihiin sida la ogyahay waxa uuna sheegay in Tigreegu guul kama dambeysa ay ka gaareen dagaaladii 8 bilood ka soconayay gobolkaasi Tigreega aqoonyahan Faisal Roble ayaa waxa uu ku sheegay sababta ay sidaasi ugu jabeen ciidamada militariga Itoobiya iyo waliba kuwa Eritrea inay tahay farsamo xumi iyo ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo isagu aan lahayn way cad oo loogu soo hagaago isla markaasina isba beddelkiisu u badan yahay sidoo kalena ka hor imaaday beesha caalamka iyo wadamadii inta ugu badan gacanta ku haya Itoobiya ee dhaqaalaha ku caawin jiray Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu sababta iska lahaa isaga oo aqoonyahanku intaasi ku sii daray Tigreegu in iyaguna ay heleen arrimo dhowr oo caawiyay oo sabab
u ahaa in ay guuleystaan. Sababaha ugu muhiimsan ee Tigreega u sahlay in ay guuleystaan inay dib u qabsadaan gobolkooda ayaa qoyan Faisal Roble waxa uu ku sheegay in ay tahay gobolkooda oo aad ugu wanaagsan dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah iyo sidoo kale in beesha caalamku gabi ahaan ba Tigreega garab istaagtay. Wuxuu sheegay Faisal Roble in waddanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Faransiiska oo wax ka yar caawinaya dagaaladii ka soconayay gobolkaasi dawladda Ethiopia in lala hadlay isla markaasina laga joojiyo caawimaad ay dawladda Ethiopia ku siinayeen dagaaladaasi taa beddelkeedana ay wada caawiyeen dhammaan ba beesha caalamku xoogaga TDF midaasi oo uu sheegay inay sababtay guusha ay Tigreegu ka gaareen dagaaladaasi sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada Ethiopia ee ka dagaalamaya gobolkaasi in ay haysteen hub aan sidaasi u hormarsaneyn oo daxalaysay hubkii casriga ahaa ee Ethiopia ay lahaydna Tigreega ayaa haystay maadaama oo gobolka Tigreega ay hubka ugu hormarsan ama hubka ugu badan ee Ethiopia uu halkaasi yaalay ayna sababta ahayd maadaama oo colaado soo jireen ay ka dhaxeeyeen Eritrea iyo Ethiopia hubka ugu muhiimsan ee Ethiopia ay lahayd waxa uu yaalay gobolkaasi Tigreega sidaasi ayuuna gacanta ugu galay xoogaga Tigreega waana mid ka mid ah sababta ay Tigreegu u guuleysteen ee ay u jabiyeen ciidamada military ee Ethiopia aqoonyahanka ayaa waxa uu sheegay in Tigreegu dadka ay ka geysan yihiin ama ay ka fiican yihiin inuu san qabin balse ay yihiin sida uu sheegay dad isku duuban oo tiradooda yari ay tahay hal ul ah ayna muhiimadda koowaad ee guusha ay ku gaareen ay isku duubnidaasi tahay markii shacabkooda la laayay ayay iswada raaceen waxayna soo wada galeen dagaalka dadka bilaadmiga ahna tiradoodu hadda yar tahay amaba ay badan tahay marba hadii ay isku duubmaan oo ay ul noqdaan oo hal dhinac ay ka soo jeedsadaan ayna aaminaan inay cid walba iska celin karaan oo niyadda ay middaasi ku shubtaan ma jirto cid hor istaagi karta guushoodana waa ay gaari karaan ayuu Faisal Roble sheegay.